السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفت لك وحيران جنل كابيدان ميديا كسود وادا جنل كابيدان. ما انت موضوعنا وحاول نقضونا أما أم كخلي دونا وكما نكا عالم كأودان لغا رادينيو أما لغا دونيو دولد جرمال كايا ديگيدا روشكا كعود ستاي إني كعاوي سو قباشدا مرشاليك أو أها قوفكا لباد وسريي هاي أدا كشاقيني سي أرمها مالية دا ويركات لغلي هاي دالكا جرمالكا تاسي أو دوان لو دواقي إن لو يشي ديمو أيسان إسكا بحين كرين مرشاليك أيا لغو قي هاي إن وي هاي قوفكا وهرية سيدا وين الودون دونيان بوليسكا الدونكا إنتا بول مسؤولين ته جرملكا يانا دونيو إن أي كوساميان باريتان كوسابسان حالكا أي كومقام تهي لعك لغو قياسي كودواد لما بليان أو يورو لعك تاسي أي على الشيغي إن أي كميد إهد أقاليه أي هاي أدق عانتا كوهيسي تانيو مركي مرشاليك لواعي دبايا قدي بشي جولاي waxa la soo bandhigay macluumaad badan oo ku saabsan hawlaha uu qaban jiray ninkan. Xogta laga shaaciyay ma ahan oo kaliya mid ku saabsan arrimaha maaliyadda, balse waxa sidoo kale la fashiliyay sida uu ugu lug lahaa arrimaha siyaasadda, sirdoonka iyo dagaalada ka socda meelo badan oo ka mid ah caalamka sida Suuriya iyo Liibiya. Hay'adda wadikadu waxa ay sheegaysaa in ay kaalinta ugu weyn ka qaadanayso horumarinta nidaamka maaliyadda adduunka. Waxa sida aadka ah loola yaaban yahay waa ninka uu sanadihii ugu dambeysay gudahoodii Ruushka kaliya u safray in ka badan 60 jeer. Inta badan socdaalladiisa uu ku tagay waddanka Ruushka waxa ay qaadan jireen dhowr saacadood oo kaliya. Maysan qaadan jirin muddo aad u badan oo qaadanayso maalmo ama bilo iyo wax la mid ah, balse saacado kooban oo quraayuu ku nagaan jiray dalka Ruushka. Mrshalik markii uu ka baxay Jarmalka wuxuu iibsaday tigit safar oo uu ugu socdaalayo dalka Filipiin, halkaasii oo uu sheegay in uu ka doonayo lacag dhan 2 bilyan oo euro oo ku kala jirta 2 bangi oo waddankaasi laga leeyahay. Waaxda socdaalka ee Filipiinis ayaa xaqiijiyay in dalkooda uu soo galay una ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Manila, kadibna uu uga sii gudbay waddan kale oo ku yaala Koonfur Bari Aasiya. Goor dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in arrinkan aysan ahayn mid sal iyo raadba leh, ninkanina uu ku dhuumanayo meel ka mid ah magaalada Moscow halkaasi oo ay ku ilaalinayaan sirdoonka dalka Ruushka. Sidaasi waxaa lagu ogaaday baaritaan ay sameysay hay'ad lagu magacaabo Polinicat Foundation oo kaashanaysa wargeyska isbuucaha ah ee Daily Spiegel oo laga leeyahay Jarmalka. Bishii July, wargeys ka soo baxa Ingiriiska oo lagu magacaabo Financial Times ayaa daabacay maqaal dheer oo ku saabsan baaritaan lagu sameeyay ninkaasi. Sida uu sheegay wargeyskaasi, ninkan wuxuu si gaar ah ula socday dagaalka dalka Liibiya,